gudoomiyaha guud ururada geelayaasha marumalka ah ee degmada weyn ee magaalada berbera cabdi qaxwe iyo caaqil faysal kidaare iyo weliba xubin u hadlaysay dhalinyarada magaalada berbera khaasatan kuwa ka shaqeysa degmada weyn ee magaalada berbera ayaa kulan warbaahineed ay saaka ku qabteen magaalada berbera waxa ay si weyn uga soo horjeesteen una dadafeeyeen hadalka ka soo yeedhay xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ee ay ku doonayaan in ay taataabtaan ama ay farafareeyaan xeer 12 iyo xeer 23 kuwaas oo jideeyey cashuuraha dowladaha hoose ay qaataan iyo weliba kabka dowladda dhexe ay siiso waxaana sidoo kale farin u direen golaha deegaanka ee degmada burco iyo weliba xildhibaanada golaha baarlamaanka iyagu ku foogan arrinkan ee doonaya inay dib u soo celiyaan waxa laga soo gudbay dhowr iyo labaatan sannadood ka hor taasoo keenaysa ayay yidhaahdeen in degmo walba wixii ay leedahay ay cashuur ahaan iyadu kontaroolada ku qaadato halkan waxaan kala hadlaynaa xildhibaanada baarlamaanka ku jira ee berbera had iyo jeer ala carabka ku haya sida cadiifadaysan uga hadlaya ayaanu halkan uga jawaabaynaa berbera waxaa ku yaala saddex macjar oo waaweyn macjarada markay xooluhu ku xaraysan yihiin berbera dhibtaiyo hawsha ay ku hayaan ilaah unba og iyo siigada berbera ku kacda kuleyl kula kor buu sii kacaa calaasha neefta xoolaha awgeedi xooluhu markay berbera dhex socdaan siigada iyo hudheeladeeda iyo meheradaheeda gebigeedooda boor baa qariya hudheelada wax laga cunaya dhib bay ku hayaan magaalada dhexeeda dhib bay ku hayaan xooluhuna magaalada dhex maraan burcadda xoolama dhex maraan sayladda unbaa la geeyaa xoolaha oo laga dhex iibsadaa laakiin berbera xooluhu si xooluhu way dhex socdaan magaalada dhexdeeda qaadayaan ilaa iyo dekedii halkaa ka gala mar markay aada xooluhu guurayaan magaalada gebigeedaba siige iyo ceeryoon baa qabsado dadku dee ay ka qaadaan sambool iyo dee xanuuno badan ka qaadaan marka inta iminka laga hadlaya in ka badanba berbera xaq bay ugu leedahay xoolaha anagu talaahaan waxaabaan soo jeedinaynaa golaha deegaanka iyo maayar kuwa dub uga shiraan oo ay ku kordhiyaan weliba lacagta qolada reer burcana waxaan u sheegaynaa xildhibaanada horta dee inay waxaynin xisaabsadaan baa wanaagsan somalilan horta shidaal lama dhoofiso macdan lama dhoofiso waxay dhoofisaa neefka xoolaha weeyaan xoolaha ay somalilan dhoofisay maanta dhaqaalaheedu ku xidhan yahayna gobolka ugu faraa badan leh ama degmada ugu faraa badan leh marka halkaa burca laga bilaabo ilaa berigeeda boqolkiiba shan iyo lixdan baa xoolaha ka yimaada burca gudaheeda marka la xisaabiyo maalintii marka la xisaabiyo lacagta xoolaha lagu kala iibsanaya lacagta burca gudaheeda kusoo gashay iyo degmooyinkeeda hal milyan maalinti way gaaraysaa xooluhu markaa horta batayim aan u yeesha baan leenahay waxaan leenahay xildhibaanada inay dee aaminaan degmadooda wixii uga soo baxa ama magaaladooda wixii uga soo baxa inay aaminaan degmo walibana wixii uga soo baxa inay ku qanacsanaato aanay dee degmada kale dee qoryo qoreyn mana wanaagsana dee taasi in dadku sheegaan oo makhluuqiin ay noqdaan marka shilay berberi qaadanaysaa baanu ilaynaynaa taad ku shaqaynaysaan dee kuraasada ku fadhidaan baarlamaanka aad ku shaqaynaysaanba berberi dee kasoo baxdaa boqolkiiba toddobaatan berbera amba sooyaalkeeda taariikheed waxay saldhig u tahay jiritaanka Soomaalilan. Markay sidaa tahay nimanka baarlamaanka ah ee arrinkan riixaya in saaxil wixii central government ay ku heshay in laga daba tago nimanka riixaya, waxaan u sheegaynaa haddana shacabka reer Soomaalilan in arrintaasi ay keeni doonto arrin aan hadhow macnaha daba qabasho lahayn, sababtoo ah dowladdu waa central government iyo local government. Central government wixii saaxil ka soo baxay way gudbisay. Waxaa jiri jiray waqtiyada ka mid aanu cashuuri jirnay oo reer berbera ay cashuurta qaadan jireen. Maanta tii maaha, dowlad baa jirta, baarlamaanteeri baa jira, guurti baa jirta. Maanta marxaladan ay marayso ee lagu celiyey in dowlad hoose oo kala caawisa constitutionkeenana kuma jirto, dowladnimadeennana maaha, sababtoo ah dawaaba local government iyo local government ayay kala yihiin. Arrinka baarlamaanka waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ciddii kastay qusaysaa inay arrinkaa fiirsasho gaara ka yeeshaan, sababtoo ah dee waxa weeye haddii arrinta sidan wax looga bedeli waayo, kuwa baarlamaanteerigiina dee kuraasta ku fadhiimaayo nin waliba gurigiisu cirtiisa iyo calooshiisa uu la tegi. Halkan waxaan ka sheegaynaa
in biyadi ka soo baxay gobolka saahil amba han noqdaan central government ama local government han noqdaan waa inay hadlaan oo arintan ay ka hadlaan sababtoo ah reer saahil waxay u doorteen waxay ahayd arintan wixii ay xaq u leeyeen inay ugu hadlaan wixii ka maqnaa inay u doodaan anuu waxba taaban maayo way jiraan dad riixaya oo macnaa iyagoo dadkii deegaankii halkan la wadayaan oo dadka ma kala saaray deegaankii halkan waa la wadayahay oo reer saaxil baynu nahay haddana ishu ay ka muuqato inay feedback ku leeyihiin inay riixaan arintan taana waxaan leeyahay ninkastaba halkuu isdhigo ayuu baa lagu la xisaabtamaya halkan waxaan baa ugu wadreeyaa xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo kuwa golaha deegaanka gobolka kasoo jeeda in togdheer halkan gobolka saaxil baa la yidhaha saaxil la ilaahay baa umadan ku abuuray kabkan iyo liskan ay qaadatay ee la hadalhaya muddada dheer la soo celcelinayana annaga haddii aan reer saaxil nahay tii kontroolka ayaana qusaysaan u noqon doonaa haddii la dayn waayo tan lagu soo celcelinayo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka ee gobolka saaxil ka soo baxayna waxaan u sheegayaa inkastoo ay qusaysay ninka aynaba ka soo hadlayee leh saaxil baa la miisaan noqonayaa waa midaan dhacaynin taa candhuuftaada dib u lag waxay aan ku leenahay haddii aad ka diin weydaan taa lagu soo celcelinayo ama kabka caynabo la leeyahay berbera waanu la saami qaybsanaynaa dee berbera caynabo uma dhigato lamana kab aha ee nin walowba xadhiggii ku xidhaan jiraad xidhan waa yaasiin jaamac cali telefishinka caalamiga ah ee bulsha tv magaalada berbera.